أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو الدوال وانتا في النمي أعلن سيدة ميديا وفي النمى اسنين قضبة حساسية ينوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوك حساسية وراركي ودن بيه دقالك عدد كبير إيو قصارة سوك القاري الشبابي علمات حوك التالكة صوماليا wararka naga soo gaaraya deegaanka cadde kibir oo u dhaxeeya magaalada gurceel iyo deegaanka baxdo ayaa sheegaya in ilaa iyo xalay dagaal culus uu deegaanka ku dhaxmaray ciidamada dawladda iyo ururka al-shabaab dagaalka ayaa bilowday kadib markii al-shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka cadde kibir ee gobolka galgaduud waxa uuna u dhaxeeyay ciidamada dawladda kuwa maamulka galmudug ciidamada ahlus-sunna iyo dadka deegaanka ah cadde kibir oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab ilaa hadda inta la xaqiijiyo dagaalka ayaa waxa ku dhintay taliyihii guuta saddexii tobanaad ee qaybta kow iyo labaatanaad gaanshaalna dhexay cali maxamed cagaweyne korneel cabduqaadir maxamed gasaawe oo ahaa taliyaha howlgelinta qaybta kow iyo labaatanaad ee ciidamada xoogga dalka iyo saddex askari oo kale sidoo kale sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ay kooxda al-shabaab ayaa dagaalkii shalay waxaa loogu dilay ilaa todoba xubnood halka dhaawaca soo gaaray lagu sheegay inuu kor u dhaafayay ilaa toban askari dagaalka ayaa ilaa saaka sidoo kale ka socday deegaanka cadde kibir ee hoos tagta degmada gurceel ee deegaanka baxdo al-shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka ayaa guulo ka sheegtay dagaalka ka dhacay deegaanka cadde kibir oo ay sheegeen inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadaasi islamarkaasina ay ku dileen dagaalka saddex askari maalmo ka hor ayay ahayd markii dagaalyahanada al-shabaab weerar xooggan ku qaadeen deegaanka baxda oo u dhow deegaanka cadde kibir halkaas oo ay iska caabin xooggan kala kulmeen ciidamo ku sugnaa oo garab ka helayay dadka deegaanka baxdo si kastaba ha ahaatee saraakiishii ugu badnaa ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa dagaalkaasi lagu dilay dowladda federaalk soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay halka al-shabaab ay ayagana guulo waaweyn ka sheegteen dhinaca kale midowga musharaxiinta oo rooblo ugu baaqay dhaqangelinta heshiiskii doorashada golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha wadatashiga iyaga oo bogaadiyay tixgelinta la siiyey talooyinka uu u soo jeediyey ee ku aadan sixitaanka habraacyada doorashooyinka qaranka war saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in golahu uu adkaynayo in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran ay si buuxda mas-uul ugu yihiin amniga dalka madaxweynihii hore uu ku ekaado musharaxnimadiisa ayna rajaynayaan in madaxda golaha wadatashiga qaran ay iswaafajiyaan habraaca iyo habdhaqanka doorashada qaranka sidoo kale golaha ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha in uu xil iska saaro dhaqangalka habraacyada korjoogteynta daahfurnaanta doorashada furitaanka saaxadda siyaasadda oo ay ugu horeyso xurriyadda mudaharaadyada kulamada ololaha safarka iyo warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war saxaafadeed ka soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada muqdisho wuxuuna guddiga soo dhaweeyey go'aanada ka soo baxay shirkaasi qoraalka ayaa lagu sheegay in guddiga uu bogaadinayo qodobada lasoo saaray gaar ahaan dhammaystirka habraacyada doorashada iyo muddaynta xilliga la qabanayo sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskani uu ku soo aaday xilli adag islamarkaasna loo baahan yahay si looga gudbo xiisadda haatan taagan ugu dambayntii guddiga ayaa ka dalbaday daneeyayaasha doorashooyinka iyo shacabka soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan sidii ay waqtigeeda ugu qabsoomi lahayd doorashada qaranka arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo golaha wadatashiga qaran aysan shirkoodii ku soo hadal qaadin khilaafka ka jira guddiga doorashooyinka ee ka dhashay tallaabadii uu qaaday rooble waxayna taasi muujinaysaa inay ansax tahay xubnihii laga eriyey shaqada si kastaba heshiiska cusub ee ay gaareen golaha wadatashiga qaran oo ay ugu muhiimsan tahay in doorashada lagu soo gabagabeeyo afartan cisho ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah isla markaasina ay dood xooggan ka taagan tahay hannaanka doorashooyinka dalka fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya taliska nisa oo aan u hoggaamsamin amarkii wasiirka amniga islamarkaasina aad isugu dhegan yihiin guddoomiyii hore ee baarlamaanka jawaari oo dhegta dhiigga u daray farmaajo iyo rooble taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka nisa ayaa weli u hoggaamsamin amarkii wasiirka amniga gudaha cabdulaahi maxamed nuur soddon jir soddon milyan ee ahaa inay ciidanka nisa ka saaraan garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho wasiirka ayaa kowdii bishaani taliyaha ku meel gaarka ee hay-adda nisa yaasiin cabdulaahi maxamuud yaasiin faray faray in ciidamada uu ka soo saaro garoonka diyaaradaha aadan cad laga bilaabo labada bishaani wasiirka ayaa xilliga warqadda uu soo saaray ku sheegay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ciidamada nisa oo ku kaca
حد قدوبية إسوغو جرقة عن قاد إيو هنددال جوكتا آهي وحان الله يا عدين أيو يري ورقد آيا سيدوكرا لغو شيغي مجرت وحيدان آهي أو نسا آهي أو كهول غالي يا أما hub la gali kara gudaha garoonka aadan cadde marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha amniga ay ku leeyihiin ciidamada waran iyo gaashaan ee gudaha garoonka aadan cadde toddobaad kadib amarkii wasiirka ayaa u muuqday mid aan shaqeynin hadii aanu waxba iska bedelin joogitaankii ciidamadaasi ee garoonka aadan cadde sargaalka tirsan ciidanka booliska ee ka howlgala garoonka aadan cadde ayaa Universal TV u sheegay in ciidamadaasi ay wali sidoodii u joogan garoonka aadan cadde wax isbeddel ahna aanan jirin sidoo kale hol wadeenada garoonka aadan cadde ayaa xaqiijiyay in ciidanka dhar cadka ah ee hay'adda NISA ay wali si buuxda uga howlgalaan garoonka aadan cadde isla markaasina dadka shacabka ahi dhibaato xoogan ay kala kulmaan warbaahinta ayaa fahamsan in sababaha aan u dhaqan gelin awaamiirtii wasiirka amniga ay la xiriirto khilaafka madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo kala dhexeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble khilaafka labada hoggaamiye ayaa dib u soo cusboonaaday dabayaaqadii bishii December kadib markii ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga amarkiisi waa uu ka socon la'yahay garoonka aadan cadde dhinaca kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari oo ka hadlay khilaafka Roble iyo farmaajo ayaa aad u dhaliilay labada dhinac isagoo sheegay in waxa ay ku doodayaan aysan muhiim ahayn xaaladda maanta dalka ku jira lagama aamusi karo weligeedna Soomaaliya sooma marin tan oo kale weligeedna ma soo marin madaxweyne xafiiska iska jooga ku dhawaad sanad ayuu yiri Professor Jawaari oo shir jiraay ku qabtay magaalada Muqdisho guddoomiye Jawaari ayaa aad u dhaliilay madaxda Soomaalida in aysan ku dhaqmin dastuurka iyo shuruucda dalka qof kasta sida uu rabo ayuu u sheegtaa dastuurka qaranka xishoodkii iyo dhaqankii waa laga tagay waxaas dowladnimo ma aha ayuu yiri sidoo kale Jawaari ayaa sheegay in madaxda ku shiraysa Muqdisho ay isku dan yihiin oo mid kasta uu doonayo sidii xildhibaan uu u doono uu soo saarto isaga daabacsan dhinac kasta waxa uu raadinayaa waa baadil waxaa loo baahan yahay tanaasul ayuu yiri Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari oo sii hadlayay ayaa yiri hadda waxay u muuqataa madaxtooyada xukuumadda federaalka iyo maamul goboleedyada waxay rabaan waa isku mid dhinac kasta waxa uu rabaa inuu soo saarto xildhibaanka uu isaga doonayo war waxaan idin leeyahay danta guud ee dalkaani waa ka weyn tahay dana gaar ah ayuu yiri sidoo kale guddoomiye Jawaari ayaa sheegay in mas-uuliyadda amniga iyo waxyaabaha la isku haysto ay ku kala cad yihiin dastuurka dalka kaas oo sida muuqata aan hadda lagu dhaqmin ayuu yiri dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka